xaaladda dalka ruushka ayaa maanta kacsan waxaana laga baqdin qabaa isku dhac ciidan talaabadan waxa ay ka dambeysay kadib markii ciidanka calooshood u shaqeystayaasha ah ee lagu magacaabo Wagner ay gudaha u galeen magaalooyin ka mid ah dalka ruushka iyagoo damacsan in afgembi ay ku sameeyaan xukuumadda ruushka ee horkacayo madaxweynaha dalkaasi Vladimir Putin haddaba maxay isku hayaan Wagner iyo sidoo kale ciidamada ruushka madaxa kooxda calooshood u shaqeystayaasha ah ee Wagner Yevgeny Prigozhin oo 26 sano jir ah ayaa wacad ku maray in ay ka taqalusi doonaan hoggaamiyaha militariga ee Ruushka oo ay ku eedeeyeen in uu weerar ku qaaday fariisin ay ku sugnayeen ciidamadooda. Yevgeny Prigozhin oo ah 26 sano jir ahna hoggaamiyaha kooxdan afgembiga damacsan waxa uu sheegay in ay sii socon doonaan tan iyo inta ay ka tagayaan magaalada caasimadda ah ee Moscow oo uu fadhigiisu yahay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Sidoo kale uu ku yaalo aqalka kriminalka ee looga arrimiyo dalka Ruushka. Fariin cod ah oo la soo dhigay barta Telegramka ay ku leeyihiin kooxdan ayuu ku sheegay hoggaamiyaha kooxdan Yevgeny Anagu waxaan nahay wadaniyiin wadankeena hooyo waynu u dagaalamaynaa hadda ayaynu diyaar u nahay inaan u dagaalano waana u dagaalami doonaa ayuu ku yiri maxaa yeelay ma doonayno in dalkeenu uu ku sii jiro musuq been abuur iyo isdabamarin isagoo hadalkiisa sii wata ayuu sidoo kale yiri waan burburin doonaa wax walba oo naga hor yimaada ilaa aan ka gaarayno bartilmaameedkeena maamulka ruushka ee ku sugan magaalada Rostov ee u dhow Ukraine ayaa ku booriyay dadka deegaanka in ay guryahooda ku nagaadaan saaka oo sabti ah iyadoo madaxa kooxda calooshood u shaqeystayaasha ah Yevgeny Prigozhin gobolka xadka koonfurta ah ee dalka Ukraine. Dhinaca kale, khudbad uu madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin aroortii hore ee sabtida maanta ah uu ka jeediyay telefishinka dalkaas waxa uu kaga hadlay xaaladda qalalaasaha ah ee ku soo cusboonaatay dalka Ruushka waxaana uu tilmaamay in wax waliba heegan la geliyay isla markaana ayna jirin cid laga aqbalayo afgembi iyo sidoo kale wax isdabamarin sida uu hadalka u dhigay. Putin waxa kale uu Carabka ku adkeeyay in dhammaan amarada lagama maarmaanka ah la bixiyay si wax looga qabto qalalaaso isagoo ballan qaaday in uu difaaci doono dalka Ruushka. Kooxdan oo ah koox qalabaysan sidoo kalena u diyaarsan dagaalada tooska ah iyo sidoo kale kuwa weerarka gaadmada ah waxa horey u dhisay dalka Ruushka waxaana uu ugu talagalay inuu kula dagaalamo dalka Ukraine iyo ciidamadiisa. Laakiin hoggaamiyahan kooxda calooshood u shaqeystayaasha ah ee Wagner waxa uu tilmaamay in muhiim ay tahay in laga hortago wax waliba oo dalka dhibaato ku ah. Waxa uu sheegay in diyaaradaha dagaalka ee Ruushku ay duqeeyeen fariisin ay iyagu lahaayeen kadibna ay diyaaradiisu rideen sida uu hadalka u dhigay. Xaaladdan ka taagan dalka Ruushka ayaa noqonaysa tallaabadii ugu adkayd ee uu maro madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin tan iyo markii sanadkii hore uu bilowday dagaalka Ukraine. Wadamo badan oo ka mid ah beesha caalamka ayaa ka hadlay oo ay ka mid yihiin dalka Mareykanka iyo sidoo kale dalka UK oo tilmaamay in muhiim ay tahay in wax waliba lagu dhameeyo wada hadal. Magaalooyinka dalka Ruushka waxaa si aad looga hadal hayaa maanta xaaladan qalalaasaha ah waxaana inta badan hakad la geliyay goobihii waxbarashada iyo isu socodkii dadka iyo gaadiidka ee magaalada Rostov oo ah magaalo ku taalla xuduudda oo ay hadda ku sugan yihiin ciidamada calooshood u shaqeystayaasha ah ee Wagner ee uu hoggaamiyo Yevgeny Prigozhin oo ah 26 sano jir ka tirsanaa militariga. Waxay ku soo kordhaa xaaladda dalka Ruushka ee maanta cabsida badani ay ka taagan tahay waxaan ku soo gudbin doonaa wararkeenna iyo barnaamijyadeenna dambe ee soo socda hadduu Rabbi raalli ka dhigo cidii aan helina barahayna bulshada ayay toos uga daalacan doonaan.